KNN kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa durida ka dhacay waa ahad ay taariikhdu ku beegan tahay 5 bisha 4 ee abril sanadka 2020 waa maalinta 69aad ee sanadka waxaana sanadkan ka harsan 280 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 2010 burcadbadeed Soomaaliya ayaa xeebaha Soomaaliya ka qafashay markab siday 3000 oo tan oo saliid ah oo laga lahaa Kuuriyada Waqooyi maanta oo kale sanadkii 2018 dawladda Australia ayaa ku dhawaaqday in dalalka Suudaan, Iran iyo Soomaaliya ay ka saartay dalalka soo galootigooda ay u sameeyso sharciga dib u dejinta maanta oo kale sanadkii 1843 boqoradii loolan jiray Victoria ayaa ku dhawaaqday in Hong Kong ay ka mid noqon doonto dalalka uu xilligaasi gumaysan jiray Ingiriisku maanta oo kale sanadkii 1933 qalinkii ugu horeeyay ee lagu saarayo sambabada ayaa lagu sameeyay isbitaalka Barnes oo ku yaalla magaalo Louis la yiraahdo. Maanta oo kale sanadkii 1903 halgamaagi reer Hindiya Mahatma Gandhi ayaa sharci ka soo saaray ganacsiga milixda ama cusbada ee ay iibsan jireen gumeystayaasha Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1904 dawladda xilligaasi ee dalka Talyaaniga ayaa bilowday diyaar garowga dulaan adag oo ay ku qaadayso dawladii kale ee Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1913 Jomo Kenyatta oo dalka Kenya madaxweyne ka soo noqday ayaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyay abaabul kacdoon dadweyne. Maanta oo kale sanadkii 1915 Winston Churchill ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka ra'iisul wasaarnimo ee dalka Ingiriiska. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1918 qarax xoogan oo ka dhacay galbeedka magaalada Berlin ayaa waxaa ku dhintay askar badan oo Ameerikaan ahaa. Gudahana dhegaystayaal xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.